Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiis ku saabsan horumarinta xafiisyada la gaartay hay'adda BISCAS qaybteeda Soomaaliya. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Safiirka Waddanka Turkiga ee Soomaaliya, Xeeryaalaha Guud ee Qaranka, Saraakiil Ciidan ayaa goobjoog ka ahaa kulanka lagu kala saxiixanayay heshiiskani. Waxaa heshiiskani labada dhinac u kala saxiixayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya iyo Axmed Yuusuf Xasan, iyo wakiilka hay'adda BISCAS ee Soomaaliya Alex Chaffin. Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Yuusuf Xasan. BISCAS ee dalka Turkigu waxaan maanta kala saxiixanay maaragtay heshiis inay maaragtay kow dib habeynta iyo maaragtay dayactirka maaragtay xabsiga dhexe Muqdisho iyo in ay tababar u sameyso dadka ka shaqeeya maaragtay xabsiga, sidoo kalena maxaabiista ku xiran si ay maaragtay barito ama inta ay xiran yihiin ay u bartaan xirfado kala duwan si ay barito maaragtay ugu shaqeeyaan oo xirfadaha ay ugu shaqeystaan uga maarmaan dambiyadii maaragtay lagu soo oogay haddii ay maaragtay noocay doonaan bahaadaan. Heshiiskan waxa weeyaan mid hal sano ah, maaragtay xirfadaha iyo maaragtay iyo tababarada maaragtay dib u kaabista ama marka maxbuusku inta xabsiga ku jiro kamida waxyaalaha maaragtay xaq u leeyahay saan waqtiga uu xidhan yahay iyo waqtiga uu xabsiga ku jiro aanu maaragtay hadhow u tabin. Dadaallo badan baa socda oo hore loo soo waday oo maaragtay ku saabsan hagaajinta iyo fidinta maaragtay xabsiga Muqdisho ka gaalkacay oo isagana faiskiisii hore oo maaragtay mid cusub loo dhisi doono maaragtay Baydhabo iyo Kismaayo oo imika maaragtay la dhagax dhigi doono ka Baydhabo hadda uu socdaa isaguna faiskiisii hore. Waxaa kaloo noogu xigi doonaa waan maaragtay Hirshabeelle loo sameeyay isaguna mid waxyaalahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin maaragtay dib habeynta maaragtay hanaanka cadaaladda. Dadaalladaasi waxaan filayaa inay maaragtay mudadhal noqon doonaan. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.